magaalada burco ayaa waxaa xalay tulo ka daayay roob soconayay muddo 2 saacadood ah kaasoo saameyn ballaaran ku yeeshay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada burco xaafadeena qulumbo oo ka mid ah xaafadaha magaalada burco ayaa waxaa dhowaan laga bidhiyay wada laamiya isla markaasina loogu talagalin meelaha ay biyuhu maraan waxaana halkaasi cabasho xoogan ka muujiyey qaar ka mid ah dadka ku nool xaafadahaasi waxaana hadalladoodii ka mid ahaa halka aanu taaganay waa masaajidkii caawa roob baa daay waa idinkaa arkaya masaajidkii iyo sida uu yahay xaaladiisu 4 koonoba waa idinkaa ka soo sawiray ilaa iyo salaadii makhrib markii laga baxay ilaa saacadda waxaanu dhex taaganay masaajidkii gogoshii waa ka laabna waa arkaysiin waxa weeyaan waxaa soo galay waa biyaha naxariista ilaahay inoo shubay biyihii meel ay maraan way laayeen masaajidkii wuu buuxaa xaafaddu way buuxdaa aad iyo aad ba ma caawa dhibi uga jirtaa meesha waxaanu codsanaynaa biyaha masaajidka iyo xaafadda ee lagu xidhay in laga farsameeyo oo biyuhu meel ay maraan la sameeyo dhib bay keenaan dhibaato fara badan meheradii way buuxaan xaafadii way buuxaan masaajidka wa idinkaa arkaya waxaanu doonaynaa aanu codsanaynaa war waddadaa la xidhay biyihii meel ay maraan looma samaynin oo biyahaasi waxay noqdeen meel ay maraan markay meel ay maraan biyihii waayeen waxay noqotay inay xaafadihii galaan hadda saacadan aanu taagnahay masaajidkii baa saanu hor taagnahay meheradihii ku soo horjeeday masaajidkii guryihii oo dhan waa ku xaroodeen dee mas-uuliyiinta iyo dadka maamulka waxaan aada looga codsanayaa in dadka ay mas-uulka ka yihiin inay markaa xilkooda si ay u qaadaan inay u gudbiyaan tan waddadii la sameeyey meel biyaha loo furo oo ay mareen ma jirto xaafadihi way xidheen masaajidkii way xidheen anigu marka meheradan anaa la wada aragtay ina biyihii joogaan meel alaali meel wax ku iibiya ma hayo inta gobolka burco waxaan ugu baaqayaa haddii maayarka iyo maayar ku-xigeenka waxa weeye waddadii waa xidheen wax alaali waxa soo kordhisaan ma jirto wax alaaliya waxa u tirteen ma jirto waxbaanna yeesheen masaajidkii waa aragtaan annaga waana aragtaan xaafadaha waana aragtaan waxaanu doonaynaa in waddada si deg dega wax looga qabta iminkii haatana guryayga waa kuwaasa wada eega qolaalka eega kijooyinka eega meel kasta eega suuliyada eega wixii dhibe timi dee dowlad hoose umaan anaku aanu ka rabnaayo caawaan halkaanu seexan karnaa waanu heliba karna meel aanu seexna meebay jirta soo adiga arkaya mise seexashaa noo jirta biyana halka saarayaa ma jirto suuliyada way isu goyeen qolaalka way isu goyeen meel kasta isu adiga arkaa dee indhahaga wada ku geesta kale waxaanu wax ka weydiinay xogayaha dowladda hoose ee degmada burco cismaan maxamed sheekh cismaan nuur kaasoo ka jawaabay eedeymahaasi ay u soo jeediyeen sidoo kalena ugu baaqay dadweynaha degan xaafaddaasi inay u banneeyaan meelaha biyomareenka ah howlwadeennada dowladda hoose si ay wax uga qabtaan biyahaasi dadka wada injineer maaha aan dowladda hoose ah iyo adee ka mas-uula waddada oo injineerka ah waddada iminka dowladda hoose dhinaceeda ka baxda oo waddo dheer laakiin waxa weeye waxay ku xidhantay horta drainagekii oo xidhan oo dadka laftooda aan u sheegnay inay drainageka banneeyaan waayo sandaqada miidho bay ka dhisteen aqalka hortiisii bay ciid ku shubeen biyuhu way xidhmayaan annagana waxaa nagu waajibay drainagekii inaan degdeg u dhisino dadkana waxaan ku codsananaa inay drainageka kuwa degani banneeyaan laakiin waddo qiimo leh oo marka drainagekeeda loo dhammaystirana dadku arki doonaan ayaa meeshaanu ka dhisnay mana aha anagu markaan waddooyinka dhisino dadka waxa yeelaan uma dhisno waxaanu dhisnaa dadka waxa taraan marka waxa weeye waxaanu dadka ka codsanayna wixii annaga dowladda hoose nagu waajiba ee shaqadayada ah ee hagaajinta waddada wixii ka dhiman sida drainageka ah waanu samaynaynaa dhaqsaan mika u samaynaynaa laakiin dadweynaha iyaga laftooda xaafadda ka tirsan ayaa jingad miiran bay ka dhisteen jiingadahaasina sandaqadaasina biyihii waa xidhisay drainageka si kastaba ahaatee biyahan faraha badan ee ku soo jabaya gudaha magaalada burco ayaa waxay ka dambeeyeen kadib markii la isticmaalay meelihii biyo qabatinka ahaa ee magaalada burco maxamed siciid gaxnug telefishinka caalamiga ee badacas magaalada burco